soo gabagabaynayaa waxaan aad iyo aad iyo aad aan rajo uga qabnaa, ku baaqaynaa, dhiirigelinaynaa in shirka dhuusamo reeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayay noqonaysaa, inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhala doonta, in meelo hadda aanaan filanayn ay taladu tagtay ay mataqaanaa ayaa ka dhala doonta, in nala soo farageliyaa ka dhala doonta, inaan u muuqano danan muxuu ahay aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiya ka dhala doonta, in shirkaasu qabsoomane waxaa qayb weyn ka ah sida guddigaana u shaqeeyo iyo niyad wanaagga uu muujiyey iyo talooyinka uu soo baxo. Annaguna siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas laga soo wada qayb gala, lana wada yimaado mudane wasiir, wasiirada kale iyo xubnaha kaleeto. Aadaan idinku bogaadinayaa hawsha aad wadaan iyo runtii sida aad waqtiga yar tallaabooyinka aad qaadeen aadaan